walaal colaad waad mahadsantahay dadkuna way salaaman yihiin. Hadday imaaraadku yidhaahdeen waanu kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhaahdaan waanu ka baxnay laakiinse ciidankii dowladdan ku wareejinayna. Hadday dowladda ku wareejiyaan dib weyn iman mayso. Haddayse yidhaahdaan waanu kala dirnay, waxa weeyaan markii horeba ciidan qaran oo Soomaaliyeed may dhiseen weeyaan macnaheegu. Marka wax weyni ku kaga lumi maayo ummadda Soomaaliyeed, waayo hadday carabi naf leedahay wax taraso 30 sannadood oo dhowdhowbay Soomaali rafanaysa hadday wax u dhisayaan way kaalmaynayaan. Imaaraadkuna maaha de quwadda Sacuudiga oo kale ee isku dayaysa inay imika dhexdhexaadiso Soomaalida, dowladda Soomaalida iyo Imaaraadka. Marka ismalihii wax weyn baa kaga lumi doona ciidan ahaan, laakiinse siyaabo kale ayay u ciyaari doontaa xarfado ay ku wiiqaso dowladda Soomaalidu. Professor, laakiin meesha shaki ku jira ee aan rabo inaad la falanqayso waxa weeyaan Imaaraadku waxay leeyihiin barnaamijkii tababarka ee Soomaaliya aan ka sameyn jirnay ciidamada Soomaaliya ku dhisi jirnay ayaan baabi'inay oo aan kala dirnay. Ma soo hadal qaadayaan ciidamadii ay tababareen waxay ka yeelayaan? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadii iyadu la soo wareegayso oo mushaarkooda ay bixinayso. War saxaafadeedkan Imaaraadku soo saaray laguma soo hadal qaadin. Marka waan kala dirnada, ma waxay ka dhigan tahay in ciidamadii ay tababareen ay baaq u darayaan oo leeyihiin kala taga, mise waxay ka dhigan tahay ciidamada innaga hadda wixii ka dambeeya shaqo kuma lihin oo Soomaaliya shaqo kule innagina tababarkii baan joojinay? Marka meesha haddii aad wax yar nala falaqayso. Walaal, waxa weeyaan hadday yidhaaheen ciidamadii waan kala dirnay way ka duwan tahay hadday yidhaahaan ciidamadii waan farahaanu kala baxnay. Marka ciddii dee dowladda ee u talinaysa u talinaysa, hadday leeyihiin waanu kala dirnay, waxa weeyaan mijaxaabis weyn oo dad hub haysta ooay gacanta ku hayeen, oon anigu waan soo maray xeradooda lama geli kari jirin magaalada Muqdisho markii anigu waan soo maray dhowr bilood horteed. Marka wax weyn oo dhicisa keeni mayso hadday ciidamada dowladdu ay tiri annaka oreedi la wareegnay oo mushaharadooda bixinana, waxa weeyaan in maskaxda laga dhaxo oo wixii maskaxda laga geliyey ee Imaaraadku ku shubayay in laga shubo oo wax Soomaaliyeed lagu shubo. Haddiise ay ciidamadaasi kala diraan oo maleeshiyooyin demeeloga ka ugaarsanaya noqdaan, taasi dib way keeni kartaa walaal. Waa gartay. Waxa kaloo Imaaraadku uu ku mana sheeganaya Soomaaliya uu leeyahay waxaan furnay 3 xarun oo tababar cusbitaal baan ka dhisnay Soomaaliya. Koox ka tirsan kooxda caafimaadka ee Imaaraadka ayaan u dirnay Soomaaliya si dadku u daweeyaan. Waxaasoo dhanba bay mana sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaas baan qabanay. Haddana dhinaca kale waxay leeyihiin waxaan kala dirnay barnaamijkii tababarka Soomaaliya. Arrintaa maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka carabta ee beryahan soo xuma? Xiriir wanaagsan ma noqonayo walaal, oo dee waxa weeyaan dowladda Imaaraadku kumbanigeega hay leedahay ee DP World la dhaho waa ta iyadoon dowladda soo marin Hargeysa xiriir la saxeexatay ee tirina xarun ciidamada aanu ka samaynaynaa. Marka awalba way iska muuqatay inay laba canlaynayso Imaaraadku oy koonfurna loo sanqanayo waqooyina loo sanqanayo. Marka in Soomaali sidaa loo kala qaybinayo siyaasadeeda baruusinka weeyaan, waxaa quray runtii Soomaali ku qabta wax weyn kuma qabta meesha. Imaaraadku waxay ku qabaan waxa weeyaan waxoogaa xawaaladihi iyo wixii lamid ah, waxa kale la soo dhoofsada adduunyada kala saani looga soo dhoofsan karaa. Marka waxaan islahay waxa weeyaan Sacuudigu dadaalku wado ayaa muhiima in laga biyo dhigo oo laga biyo keeno. Haddii dee markaa Sacuudigu isaga ilaan meesha Imaaraadka runtii u taliya ah, hadday keenaan wax edeb leh oo dee labadii dowladood ku heshiinayaan oo si wanaagsan loo wada dhaqmo oo la ixtiraamayo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda la ixtiraamayo, dee way wanaagsanaan. Haddii laakiinse hay leedahay han labacan leeyo kuwana han usanqado kuwana han usanqado, wax weyn oo Imaaraad Soomaali kaga lumaya weyl ma jiraan. Adduunyo kale fara badan ayaa jirta oo laga shaqaysan karo oo runtii ilbaxa ayaan anigu qabaa walaal. Ugu dambeyntii, walaac kala jira oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ah. Soomaali fara badan baa ganacsiya kule oo dhismooyin iyo guryo iyo hantiba ay u taalaa dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar baa walwal ka muujinaya haddii xiriirka labada waddan uu sii xumaado. Soomaalida waxay leeyihiin waxa intooda badan wakiilo ka ah oo ay ku hoos jiraan dad Imaaraatiya oo wakiilooga ah ganacsigooda iyo waxay ku sameynayaan Imaaraadka Carabta gudihiisa. Haddii marka xiriirkan uu sii xumaado, waxay leeyihiin waxa halis geli kara hantidii Soomaalida ay lahayd ee dalka Imaaraadka Carabta yaalay. Aragtida maxaad ka oran lahayd? Waa dab waxa weeyaan de haddii rag carabihi ay wakiil u hayeen oo abbaan u ahaayeen Soomaalida halkaa degana howlaha leh, dib way keeni kartaa. Laakiinse laguma hoos noolaan karo meel deebaaji lagu haysto oo maalinta doonana waxaan laga qaadan karo, maalinta doonana lagu salaaxi karo. Soomaali horena way u noolaan jirtay oo Ilaahay baa quruska haya,
dibna way u noolaan doontaa haddii imaaraadka laga guuro oo adduunyada kale loo guuro. Laakiinse hadday dowladda imaaraadku dee shakhsiyaad soomaaliyo iyo ku aan dembi gelin oo aan siyaasad ku jirin hadday doonto inay cunaqabatayso ay xoolahooga baabiso, dee si kaloo looga wareega ma garanayo. Laakiinse waxa weeyaan ta ilaahayna meeshay taallaa oo ciqaabta ilaahayna meeshay taallaa. Hadday muslimiin yihiin way waxaa rumaysan yihiin dad masaakiina oo xoole meeshaa dhigtay oo ku soo dhididay oo xalaal maala inay dhacaan. Dee waxay noqon doontaa taariikh cusub oo waddanka imaaraadku ku geysta waddanka soomaalida walaal.